gudoomiye golaha shacabka gudoomiye ku xigeenka koobaad gudoomiye ku xigeenka labaad habdhowraha xafiiska xogeyaha dhammaan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shaqaalaha iyo saxaafadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane gudoomiye waa mahadsantahay saakay waxaan halkan u joognaa inaan uga hadalno soo gudbintii hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada soomaaliya annagoo ah wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo ay kulankan igu weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda isaaq xaashi jimcaale agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha sheekh axmed buriile agaasimaha waaxda horumarinta haweenka sacdiya maxamed nuur agaasimaha waaxda caruurta faadumo maxamed cali iyo laba la taliye xamsa sheekh xuseen iyo maxamed shuuriye maxamed mudane gudoomiye sida ku qoran ajendaha waxaan halkan uga hadlaynaa hindi sharciyeedka naafada dalka soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu naafada badan caalamka walow aan lahayn tirakoob sax ah hase yeeshee tirakoob hay-adaha qaramada midoobey ay sameeyeen 2016 wuxuu caddaynayaa in naafada caalamka ay tiro ahaan yihiin 515 guud ahaan tirada guud ee dadka ku nool dalalka dunida xaaladaha aan ku sugannahay dalkeenna soomaaliya oo aad ka wada dheregsan tihiinna uu sii dhaafsiisan yahay 515-kaas oo ilaa celcelis ahaan 20 ayaa lagu tirayaa in aan dadkeennu naafo yihiin hindisa sharciyeedkan wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafonimada la nool maadaama uu yahay sharci ilaalinaya xuquuqda dadkeenna naafada ah heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha sida aad ka warqabtaan dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiisyadaas caalamiga ah ee xuquuqda naafada oo uu dalkeenna hore uga mid noqday heshiisyada caalamiga wuxuu ka kooban heshiiskan caalamigana wuxuu ka kooban yahay heshiisyada 50 qodob oo si weyn loogu caddeeyey xuquuqda naafada caalamka ka mid noqoshada heshiiska caalamiga ah wuxuu ka dhalanayaa in aan sameyno sharci qaran oo u gaar ah naafada soomaaliya sidaas daraaddeed habraacyada hindisa sharciyeedkan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee dan qaran waxay nala farayaa inaan usoo daadejinay annaga oo soo marnay habraacyadii nala faray oo ay ka mid yihiin dhammaystirka qabiyo qoraalka hindisa sharciyeedka oo ugu horreeya 1, 2 u gudbinta guddiga guddi hoosaadka tiirarka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan 3 u gudbinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka 4 u gudbinta xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda 5 u diridda codsiga ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda oo soo ansixisay kadibna uu soo gudbiyey ay soo mariyeen golaha wasiirada marka sharcigan iyo shuruuc kale oo aan gacanta ku haynay waxaan buddhig u ah in aan la tashigooda kala soo tashanay culimaadinka soomaaliyeed oo aan hortiina uga mahadcelinayo maadaama
ay nusoo gudbiyeen afar sharci oo uu ka mid yahay heshiiskan ee sharcigan ee sharciyadkan ayaana maanta ugu horeeya inaan hortiina ka akhrino sida aan tahay inaan sharcigan naafada Soomaaliyeed loogu talagalay wuxuuna noqonaya sharci qarin oo ilaalinaya xuquuqda naafada Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 8 cutub 37 qodob wuxuuna soo maray la tashiyada aan hore u soo sheegay heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka culimaadinka Soomaaliyeed ugu dambeyn golaha sharafta leh ee aan ka ahay xubin kamid ah maanta golaha shacabka ee soo gudbintii golaha wasiirada kadib waxaa u soo gudbiyay gudoomiyaha iyo xafiiska gudoonkaba guud ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre kadib markii ay soo ansixiyeen golaha shacabka waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan hay'adaha ka soo qayb qaatay oo ugu horeeyo Sayid Cali oo ah xubin ka tirsan guddiga naafada oo hadda maanta nagu heliya wasaarad ahaan haddaba waxaan maanta ku faraxsanahay inaan joogno golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aad noogu meel marisaan iyadoo la marayo akhrimihii kale ay noo dambeeyaan maantana uu yahay akhrintiisii koowaad in aan si loo ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafnimada la nool mabaadi'dan guud marka waxaa dhisan guddigii sare ee naafada Soomaaliya oo ka kooban shan xubnood oo uu hadda nagala fadhiyo Cali oo leh gudoomiye gudoomiye ku xigeen iyo saddex xubnood oo guddiga sare ee naafada waxyaabaha kale oo la isweydiin karo ma loo hayaa dhaqaale ama budget iyo miisaaniyad waxaan cadeynaynaa in uu ku jiro budgetkii miisaaniyadda qaranka oo aad meel mariseen golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane gudoomiye mudane yaal waxaan rajaynayaa iyadoo la raacayo xeer hoosaadka golaha shacabka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta akhrinta koowaad sida ku cad qodobka 84aad ayaan si guud u dulmaray mabaadi'da kale haddii loo baahdo waqtigana la isiiyo buugga oo sharcigii oo dhan ah waan akhrinayaa haddii ay inta idinku filnaatana intaa ayaan ku koobiyaa mabaadi'diisa mudane gudoomiye waa idinku filantahay soomaa masuulka yaa bes okay aad u baahantahay maxal wasiir hogey aad wax rabaa inaan dhaxgasto soo jeedinta labanada keenayn hal labad iyo hal loo qiibiyo labanadaha maartay intaas yaa okay ayay